madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiye madaxweynka aqalka sare gudoomiyaha ahna duqa caasimadda sheekh yuusuf xubnaha labada aqal golaha xubnaha golaha wasiirada saraakiisha marti sharafta diblomaasiyiinta iyo dhammaan kooxaha fanka nala joogta kulligiin waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu salaam kadib caawa waa habeen farxadeed oo aan xusuusanayno maalmo hore inoo soo maray oo aada u qurux badnaa waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo meel kastoo ay joogaan dadkeennu waxaan leeyahay mar kale hambalyo sanad guurada 64-aad ee xorriyadda iyo midnimada jamhuuriyadda soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay hambalyo kasoo kabashada burburkii dowladnimada dowladnimadeenna ku dhacay oo maanta aad markhaati ka yihiin ama dhammaan la wada ogyahay in shacabkeennu ay ku waabariisteen innaga oo u xusayna si ka duwan siyaabihii hore ee loo xusu jiray marka waxaan leeyahay taasi waxay tilmaamaysaa in ay soo kabatay dowladnimadeennii marka oo isugu hambalyeynaynaa mar kale waxaa inala gudboon in aan ilaahay u mahad celinno oon ilaahay ugu shukrino guulaha aan gaadhnay iyo soo kabashada iyo horumarka muuqda ee dalkeennu ku tallaabsaday maanta ma filayo inay dad badan oo soomaaliya ay rumaysanayaan ama ay filayeenba in maanta ciidanka cirka soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan munaasabadan ayaga oo isticmaalayo diyaarado innagu aan leenahay waa sharaf iyo karaamo iyo horumar marka inaan ilaahay marka hore ku shukrino ayaa waajina magu ah maxaa jira ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum la aziidannakum haddii aad igu shukridaan waan idiin badin marka aan ilaahay ugu shukrino si ilaahay inoogu sii badiyo sidoo kale waxaa mudan in lagu shukriyo oo loo mahadiyo dadkii horseeday in guulahaas la gaaro oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa laynaga rabaa in aynaan inkirin inaynaan qarin inkiraad iyo qarin midna inaynaan ku samayn guulaha la gaaray ee ilaahay uu ina makaniyey ee ilaahay ina siiyey ee aynu maanta ku noolaynana caasimadan oo maanta markhaati laga wadayay haddii aynu inkirno ama aan qarinno aayadda inta dambe waxay leedahay walain kafartum ina cadaabii la shadiid haddii ilaahay lagu kufriyo oo lagu shukrin waayo nimcadu ku siiyo de ilaahay cadaabkiisu wuu daran yahay marka shukri baa inagu waajibay haddaan nahay dadka soomaaliyeed muxaafid iyo mucaarid qof kasta oo soomaaliya meeshaan shalay joognay daraad joognay ama 34 kadib maanta inaan halkan taagan nahay waa guul aad u weyn yaynaan inkirin taas waa intaas walaalayaal kowda luuliyo waxay ku suntan tahay laba micno oo aada u waaweyn mid waxa weeye waa gobonimo iyo xorriyad iyo calankii soomaaliyeed oo la taagay dhul soomaaliyeed laga taagay midna waa midnimo oo ay dadka soomaaliyeed ku midoobeen jamhuuriyadda soomaaliyeed labadaas arrimood ayaa muhiim ah gobnimadii la gaaray runtii maanta waxaynu aragnaa ummad sideedaba baahan oo gacmaha u horsanaysa bani aadam kale gob ma ah gobnimadeeda waxaa ku jira dhaawac baa ku jira waa midkii uu dhoodaan lahaa micnuhu waa dhiggaa lama barye ceeb ka dhowrsada macnaha inaad dhiggaa barido oo aad gacan hoorsato waa ceeb marka
sidaasay awoowyadeen u yaqaaneen sidaasay dadku xurta ahay gobnimada u yaqaanaan laakiin qof tuugsanaya oo gacmaha hoorsanayay gobti gobnimadiisu ma dhameystirna waa qodob waxaa runtii ayadana isweydiin leh dal ummad ay la ildaran argagixiso iyo khawaarij la ildaran buraad badeed gob ma ah gob buuxda ma ah waxaan iyadana ummad la ilxun dagaalo sokeeye waxa loo yaqaano oo jaahili ah dagaalo jaahiliya maxay u tahay القاتل والمقتول في النار كدلا يا كلا دلبا واهل النار لبدوا ايهين او اينو اسكو ديليناي امه سداس عاده كدغتاي او ديغا كو قبيستاي غب ما امه حدودهد بيله ايهين او ان حدودهد الى شن كرين غب ما امه بقول كيبا تدباتن عيال كده وحبرشده غاراي ايسن اسكول اادين اي بنانكا عربا اي كعياريان غب ماها انتا صدني وحي انوغا باهانتا هاي انان كينا انوغا باهانتا هاي محاو غو هرية انان كقذبنا بريبا اون انو اسكو في اللعنو اي غب نمدو كجرتا inaan khawaarijta iska xoreyno oo burcad badeed iska xoreyno ayay gubnimadeen ku jirtaa in aan qabaailka dagaalamaya dagaalka la joojiyo oo dhiiga la cabayo ee muslimka la joojiyo ayay gubnimada ku jirtaa midnimay gubnimo ku jirtaa in aan dadkeena wax barno ayay gubnimo ku jirtaa oo jahliga ka baxnay gubnimo ku jirtaa inta jirta cagsigeed ayay ku jirtaa gobnimada waxay gobnimada ku jirtaa inaan ka faa'iideysano resource-ka Ilaahay ina sii xoolaheena beeraheena kalluunkeena energy-geena macdanteena mineral-keena waxa Ilaahay inoo buuxiyay ee adduunka laga leeyahay inaan ka faa'iideysano location-ka strategic-ga Ilaahay ina dejiyay ee billioniska laga sameeyo inaan ka faa'iideysano ayay gobnimadu ku jirtaa intaas oo dhan markaan xaqiijino oo aan ka shaqeyno ayaynu gaareynaa himilooyinkii laga lahaa xurriyadda iyo midnimada 1960-kii intaas intay maqan yihiin xurriyadu way kala dhantaalan tahay gobnimadu way dhantaalan tahay midnimaduna way dhantaalan tahay maanta waxaan u taaganahay marka inaan xaqiijino inta aan sheegayno mid walba waa la bilaabay waad ogtihiin dagaalkii argagixisada uu socdaa jahliga in laga dagaalamo oo dadkeena wax la barway socotaa waxaan rabaa mudanimada wax weyn inaan halkan aan ummada Soomaaliyeed uga bishaareeyo bari sidaad ogtihiin jumcadii la soo dhaafay waxaa soo gabagabobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gabagabobay guul aad u wanaagsan ayay ahayd bari waxaa bilaabmaya processkii lagu qaadanayay 3,000 oo macalin oo cusub oo ka hawlgali doonta iskuulada oo ay wasaaradda waxbarashada bilaabi doonto waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba iska arkaysay ee lagu wada qaracsanaa ee macallimiintii hore ay ku soo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinka jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay marka hadii maanta cududeena iyo xoogeena la arkay oo dhismay oo guuleystay cududeena kale oo barinayno bilaabanayso oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaaray ayay ka mid tahay walaalayaal waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed haddaynu kala maqnayn muddo maynaan kala raysanin waa isu darsanay ma kala raysanayna waa isu darsanayna waa isu baahanahay
waxa adiga ka maqan ana haya waxa aniga iga maqana aday kugu jiraan yeynaan kala fiigin oo deedna marka dambeeyaan mid bagaar loo cunin sidii xikmadii ahayd ukiltu yawma ukila thawrul ayb abyad maalintii dibiga cabd la cunayay ba ana lay cunay yeynaan u fafakan midana madaxweyne khudbad adiga iska leh oo mahadsantihiin dhammaantiin waxaan madaxweyne hortaada ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka arrimaha gudaha wasiir cali xoosh oo uu si weyn uga dhex muuqdaan rag odayaalo waaweyn oo khibraddii ay lahaayeen runtii maanta aada ogeydeen sida looga faa'iidaystay iyo sida ay hawshaas u xaqiijiyeen wasiir maareeye jeneraal bashiir goobe iyo cabdiraxmaan cadaala rag odayaal oo fara badan baa ku jiraa laakiin kuwaasaa ugu tun waaweyn baan dhihi karaa marka aada iyo aada baad dhammaantiin u mahadsan tihiin gobolka banaadirna runtii saldhig hooyo weeye caasimadda waa saldhig shaqada ay qabtaan oo ay hayaan si gaara waxaan rabaa inaan u xuso guddoomiye ku-xigeenka yabo oo runtii ah nin aada iyo aada u firfircoon aad baad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu